hay'adda kor kala socota colaadda ka oogan Suuriya iyo waliba hoggaamiye ka tirsan mucaaradka waddanka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka mucaaradka dawladda Suuriya oo laga diray dalka Turkiga ay ku biireen dagaalka u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armenia si ay gacan u siiyaan ciidamada Azerbaijan. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee kormeerta dagaalada sokeeya ee Suuriya ayaa waxa ay talaadadii sheegtay in ciidan ka badan 300 la geeyay Azerbaijan oo xulufa dhow muddo dheer la ahayd waddanka Turkiga. Zayd Haji Ubayd oo ka mid ah taliyaasha xogaga mucaaradka Suuriya ee uu Turkigu taageero ayaa telefishinka Rudaw TV ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq u xaqiijiyay ciidamadaasi dawladda Turkiga ay Azerbaijan u dirtay ayaa waxa ay labaduba beeniyeen ciidamadaasi oo waxa ay sheegeen dawladaha Turkiga iyo Azerbaijan in aysan waxba arintaasi ka jirin. Dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia oo maanta galay maalintii afraad ayaa wararku ay sheegayaan in ay ku dhinteen ku dhawaad 100 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah. Labada waddan ayaa isku haysta gobolka Karabakh oo ka tirsan dalka Azerbaijan, hase yeeshee dadka degani ay ka soo jeedaan waddanka Armenia. Xogayaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres waxa uu sheegay in uu aad uga walaacsan yahay colaadda labada dal ka dhex taagan, waxa uuna labada dhinac ugu yeeray in ay dagaalka joojiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxa uu wada hadallo degdeg ah u la yeeshay hoggaamiyaasha Armenia iyo Azerbaijan. Faransiiska oo ay ku badan yihiin bulshada Armenia waxa ay iyaguna ku baaqeen xabad joojin degdeg ah iyo weliba wada hadal. Iran oo xuduud la leh Azerbaijan ayaa iyo Armenia labadaba waxa ay sheegtay in ay doonayso labada dal in ay dhexdhexaadiso si xal nabadeed loo gaaro. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Mareykanku uu raadinayo in la joojiyo colaadda ka dhex aloosan Armenia iyo Azerbaijan. Sanadii 1988 oo ku beegnaa ku dhawaad dhammaadkii xukunkii midowgii Suufiyeeti, xoogaga Azerbaijan iyo gooni u sitaaga Armenia waxa ay bilaabeen dagaal dhiig badan oo ku daatay oo sababay in Karabakh ay Armenia gacanta ku sii hayso kadib markii ay labada dal heshiis nabadeed ka gaareen ama ay heshiis dhinaca xasiloonida ay kala saxdeen 1994. 19,000 ayaa lagu dilay dagaalkaasi iyada oo muddo ay muwaadiniin badan oo dalka Azerbaijan ay ku qasabtay in ay ka cararaan guryahooda. Gobolka labada dal ay isku hayaan oo hadda ah mid madax bannaan, haddana waxa uu taageero aad u weyn ka haystaa dalka Armenia, balse lagama aqoonsana qaramada midoobay oo ay ka mid tahay Armenia lafteedu. Sidoo kale to dhul ballaaran oo ka tirsan dalka Azerbaijan oo ku teedsan agagaarka gobolkaasi la sheegay ama gobolka Karabakh waxaa gacanta ku haya iyadana dalka Armenia. Wadahadallada labada dal ay yeesheen waxa ay ku soo dhammaadeen is-afgarad la'aan iyada oo aan la gaarin xal nabadeed oo waara colaadda ka jirtay gobolkaasina. Wixii ka dambeeyey burburkii midowgii Suufiyeeti waxa ay ahayd mid degan. Ruushka, Faransiiska iyo Mareykanka oo si wada jir ah u gudoomiyey ururka amniga iyo iskaashiga ayaa waxa ay iyaguna isku dayayaan in ay labada dal u kala dab qaadaan dagaalka iyo colaadda halkaasi ka soo cusboonaatayna la joojiyo dhinaca nabaddana loo wada dhaqaaqo. Madaxweynaha waddanka Ruushka oo isaguna goor dhaweyd arrintan ka hadlay ayaa waxa uu madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ka codsaday in uu arrintan dhinaca nabadda u galo, labada waddanna u kala dab qaado oo la kulmo hoggaamiyaasha Armenia iyo Azerbaijan. Wadamada reer Yurub iyagu arrintan si hufan ma aysan uga hadlin maadaama ay xuduudoodu ka yar fog tahay, laakiin wadamo badan oo ay ka mid yihiin Uzbekistan, Kazakhstan, Waziristan, Iran iyo wadamo kaleeto ayaa arrintan waxa ay sheegeen inay dhammaantood doonayaan inay dhinaca nabadda ugu dhaqaaqaan. Laakiin wadamadaasi oo intooda badan wadamo muslimiin ah ayaa la aaminsan yahay in ay u janjeeraan dhinaca waddanka Azerbaijan oo ah waddan Islaam ah.
abdi dunida mudooyinkan ismaalayn colaad noocaas oo kala taa dhici afar maalmood bay dagaal xawli ah oo wax la isla halay uusan jirin oo socdaa baaqiyadii dunida iyo wadamada caalamkuna waxba ay qaban laayihiin ilaa iyo haddana weli baaq uun isa soo taraya oo laleeyahay hore colaadda joojiya hogaamiyaashu dhinacba dhinaca kale uu eedaynayaa inuu colaadda isagu wado dagaalkiina weli uu taagan yahay marka aan fiirino xaalku halka uu marayo iyo dadaalada nabadeed ee la wado go-aanka turkigu dhinaciisa isagu qaatay marka la fiiriyo culayska maanta dunida ka taaganna aan fiirino xanuunka covid 19 sidee bay wadamadaasi ku geli karaan mise muuqataa inay daacad ka yihiin arintan markii ilaa xogeyaha jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ilaa wadamada caalamka dhammaan hogaamiyaasha inta badan way ka hadleen arintan may horta haddii aad fiirisid arintan waxaad muddaa maaragtay sida dadka siyaasadda in la ileeyo waxay sheegayeen caalamka ama beesha caalamka wax iga qaban karto ma laha sidii yani loo qaboojin lahaa colaada hadartan faraha kasii baxayso colaadana maaragtay waxaa xusid mudan sideetameyadii ilaa bilowgii sagaashameyadii in maaragtay aada iyo aada loogu baaba-ay labada dhinacba laakiin haddii aad fiirisid markii loo yimaado qaramada midoobay dhulka loo yaqaano Nagorno Karabakh enclave United Nations-ka waxay aqoonsan tahay Azerbaijan inay leedahay soo garta maaha marka meeshanna haddii aad fiirisid taariikhdana waa la isla wadaagaa dhaqankii iyo xitaa magacyihii xitaa afafkii waa la isla wadaagaa sababto haddii aad fiirisid inkastoo ay kala diin yihiin Nagorno waa kelmad Turki ah Nagorno waa dhul buuraley ah soo garta maaha Nagorno waa kelmad Ruush ah waa dhul buuraley ah Karabakh waa kelmad Turki ah waxay u dhigmataa beertii madoobeed soo garta maaha marka inkastoo ay u egtahay arrintu yacni dhul ayaa la isku haysta laakiin haddana waxaad ogaataa dhulkan hadirtan ay armiiniyiintu aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin ay rabaan inay goostaan horta waa dhul khayraad fara badan leh sibatan markii loo fiiriyo shidaalka dadka siyaasadda indha-indheeyo ayaa waxay leeyihiin Recep Tayyip Erdogan ama Turkiga waxa weeye interest weyn bay meesha ku leeyihiin sababta waxaa jira dhuun oo shidaal ah oo kasoo baxo Azerbaijan Georgia ayuu soo maraa wuxuuna soo galaa Turkiga marka lacala haddii dagaal maaragtay loo idil yahay labada dhinacba yacni full scale waa hadduu meesha ka dhaco waxaa cabsi looga qabaa dhuuntaasi in la burburiyo could it be the reason hadarsan maaragtay uu Tayyip Erdogan u diraaya maaragtay maleeshiyiinta suuriinta way u badan tahay waa most likely haddana complication-ka ama culayska faraha badan waxa keenaya waxay tahay Ruushka inkastoo aad u taageerayo maaragtay armeeniyiinta ayaa haddana labada dhinacba hubka uu ka gadaa cabdi marka aad fiirisa madaxweynaha waddanka Turkiga sida ay sheegayaan qaar ka mid a mucaaradka waddanka Suuriya inkasta oo ay beeniyeen dowladda Turkiga iyo Azerbaijan labaduba horaan waxaan ogeyn Liibiya lagu eedeynaya inuu maleeshiyaad Suuriyaan u diray Recep Tayyip Erdogan haddana waxaa lagu eedeynayaa tan Azerbaijan marka aan fiirino halkaas in uu adeegsanayo madaxweyne Tayyip Recep Erdogan ciidamo maleeshiyaad oo dadkii qaxootiga ay ku soo qaxay haddii ay xaqiiqowdo arintaasi inkastoo dowladda Turkigu labadii jeerba beenisay culays intee le'eg baa kaga iman kara dhinaca bini'aadamnimada may horta fiiri sawaaxili horta waxay dhahaan lisamualo lipona kama lipo laja waxa la sheegayo waxba ka jira hadduusan jirinna waa un soo socdaa kowde horta inuu Tayyip Erdogan fiiri rag baa kugu soo fakaday oo dhulkaagii bay soo galeen raggaas waa rag muslimiin magangeliyaad siisay oo maaragtay inkastoo magaca United Nations halkaa ku joogaan laakiin dhulkaagii bay joogaan soo garta maaha meeshan kale la isku haystona sawirka markii la bedelo waxaa gaal iyo muslimiin baa isku haystaa marka xagga bini'aadanimada cid maaragtay aan u danaynaynin labada dhinac unbaa ka fiirin doona laakiin waxaa weeyaan raggan
وكلية إن لقى دار عيو دقيستها نبتد مسلمين أول هالكاس جوا أيال هايستاكودة أنحرينو إذن كتيني واتسو حلو ويسينكودة صوب حبرتن أنفيرنا حالنا ذهلي كرتان.